kulankii Anas ka imaanay sharxiinta intee qabashada ee ka madweynimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka madaysan isbeddel doon Koonfur Galbeed iyo waliba qayb ku hay odayaasha dhaqan Koonfur Galbeed iyo way ballan ku hadlay arrimo la xiriira siyaasadda iyo doorashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 5 December taa dararta ka dhici doonta gudaha magaalada Baydhabo kulankii ay ka saacado badan u soo qaaday oo la isku xog wareysiday doorashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed musharaxiinta isbeddelka ka midaysan iyo waliba go'aan ay ku diray qaar ka mid ah musharaxiintaasi intee ku tanaasulan musharaxnimadiyo siisnaga musharax isbeddelka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheikh Muqtar Ruu Wali oo Mansuura kulankii ay kulaha ku saaray war murtiyadka kooban dhowr qodoba way ban warbaahinta oo akhriyay qaar ka mid ah musharaxiinta isbeddelka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ay maanta oo ay taariikhdu tahay 28 November 2018 oo isugu yimaadeen golaha isbeddelka Koonfur Galbeed ayaa waxay falanqeyn iyo qiimeyn dhab ah ku sameeyeen xaaladda murugsan ee amni, dhaqaale, siyaasad, bulsho ee ummadda Koonfur Galbeed waxayna soo saareen qodobada hoose. Waxay hoosta ka xariiqeen xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya u siinaya ummadda reer Koonfur Galbeed inay maamul hoosaadkooda u madbanaanadaan isla markaana tahay mid lama qaataan. Labo, markay aad u qiimeeyeen faragelinta tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso nidaamka doorashada maamulka Koonfur Galbeed kuna doonayso inay ka hor timaado rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Saddex, markay tixgeliyeen rabitaanka shacabka iyo codsiyada kala duwan ee ka yimid odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, culimada diinka iyo dhammaan waxgarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay isla garteen si loo helo bulsho horumar leh inay muhiim tahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed lagana tanaasulo rabitaanka gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed, iyadoo la qiimeynayo duruufahaas aan kor ku soo xusnay, ayaa golaha isbeddelka wuxuu go'aan ku gaaray inuu Sheekh Muqtar Ruu Cali noqdo musharaxa golaha isbeddelka Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu ku guuleeyo xilkan adag una fududeeyo. Wabillaahi tawfiiq. Qaar ka mid ah musharaxiinta inteegnay qabashada ee ka madweynimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka madaysan isbeddelka Koonfur Galbeed ee ku tanaasulay iyo aanu musharax isbeddelka Koonfur Galbeed ee ka dhigan Sheikh Muqtar Ruu Wali oo Mansuura Faisal Dayo Hussein magaalada Baydhabo.